kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxa kamid ah taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad oo xabsiga dhigay taliya ka tirsan ciidamada gaashaan kadib weerarkii Hotel Hayat lagu qaaday xogo laga helayo habacsanaan ka timid xafiiska ciidamada dambi baarista oo sababtay in Al-Shabaab ay galaan gudaha Hotelka Hayat ayaanu idin soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo ka hadashay sababta aan loo soo saarin warmurtiyeedka shirkiga Hassan Sheikh iyo madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deni ay ku yeesheen magaalada Garowe Senator Farole oo si cad u dhaliilay ra'iisul wasaare Hamza iyo madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa madaxweynayaasha dawlad goboleedyada oo dhawaan lagu wado in kulan ay la qaataan madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud kadib markii Puntland ay ka diiday dalabaad uu hordhigay madaxweyne Hassan qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Nisa Mahad Maxamed Salaad ayaa xabsiga dhigay taliyihii ururka gaashaan oo magaciisa lagu soo koobay caynta kadib weerarkii ka dhacay Hotel Hayat ee magaalada Mogadishu ilo xogogaalah ayaa waxa ay sheegeen in sababaha ugu weyn ee loo xiray taliyaha ay tahay in uu toogtay nin kamid ah shabaabkii weeraray Hotel Hayat oo isa soo dhiibay kaasi oo markii dambe uu toogtay taliya Mahad Salaad ayaa inta uu san xirin taliyaha magaciisa lagu soo koobay caynta waxa uu weydiiyay sababta uu u toogtay waxaana taliyaha uu sheegay in ay ka cabsi qabeen in uu isqarxiyo ninkaasi Mahad Salaad ayaa sheegay in ninkaasi haddii uu noolaan lahaa ay ka heli lahaayeen xog badan oo ku saabsan sida magaalada ay ku soo galeen iyo sida loo qorsheeyay weerarka Hotel Hayat Nisa ayaa wajahaysaa dhaliilo kala duwan oo uga imanayo siyaasiyiinta kuna aadan sidii ay u maaraysay weerarkii Hotel Hayat oo in ka badan 20 qof ay ku dhinteen sidoo kalena laba cisho ka soconayay gudaha hotelka weerarka ay qaaday kooxda Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaasay 2 qofood oo kaliya inay ahaayeen Mahad Salaad ayaa sidoo kale iminka lagu dhaliilaya inuu u xiro taliyaha ka tirsan ciidamada gaashaan sababta uu u toogtay mid kamid ah shabaabkii gudaha u galay Hotel Hayat iyadoo taliyaha uu sheegay naftiisa iyo nafta dadka kaleba uu badbaadinayay si uu uga hortago ninka Al-Shabaab ka tirsanaa inuu isqarxiyo dadka qaar ayaa shaki gelinaya sababta Mahad Salaad uu talaabada ama go'aanka noocaasi u qaatay ee danta uu ka leeyahay in la xiro sarkaalka sare ee ka tirsan ciidamada gaashaan kadib markii uu ogaaday in uu dilay shabaabkii gudaha u galay hotel ka mid kamid ahaa si kastaba weerarka ka dhacay Hotel Hayat ayaa ah mid quluubta shacabka Soomaaliyeed aysan ilaawi doonin iyadoo taariikh uu noqonayo maadaama ilaa iyo 5 saacadood weerarkaasi si toos ah uu uga socday Hotel Hayat gudahana intaasi ay ka dhex dagaalamayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ka tirsanaa Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka jawaabtay arrinta la xiriirto safarkii uu ku tagay madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud maamulka Puntland dibna ugu soo laabtay magaalada Mogadishu 5 maalmood kadib iyadoo oo warmurtiyeed rasmi ah oo la xiriiro wada hadallada ay yeesheen madaxweynayaasha Puntland iyo dawladda federaalka aan warbaahinta la wadaagin madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mohamud ayaa ka soo laabtay shalayto safarkaasi isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Mogadishu kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Garowe halkaasi oo dhowr kulamo uu kula qaatay madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deni iyo ku xigeenkiisa Ahmed Karash natiijada kulamada labadan mas'uul ayaa ilaa iyo hadda laga soo saarin war rasmi ah marka laga reebo qoraallo kooban oo lagu soo daabacay barta Villa Soomaaliya kaasi oo lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta hay'adaha dawladda dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo waliba sidoo kale iskaashiga labada dhinac waxaa xusid mudan in kulamada ay ahaayeen kuwo si gaar ah u dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mohamud iyo madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Said Abdullahi Deni isla markaasina laga reebay dhammaan wasiiradii la socday madaxweyne Hassan iyo kuwa Puntland in shirkaasi foolka fool ay ka qayb galaan sida uu sheegay Zakariye Mohamed oo kamid ahaa dhinacyadii uu Hassan Sheikh kula kulmay magaalada Garowe. Zakariye ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta gudaha qaarkood waxana uu sidoo kale xusay in kulanka labada madaxweyne diiradda lagu saaray arrimo u gaar ah sidaas darteedna loo ogaan waayay waxyaabaha ay ka wada hadleen waxana uu xusay in aysan jiri doonin wax war saxaafadeed ah oo ay ka soo saari doonaan kulanka ay yeesheen labada madaxweyne ee Hassan Sheikh iyo Said Abdullahi Deni ma aysan soo bandhigin wax ajanda ah oo ku saabsan kulamadoodii maadaama aysan jirin khilaaf xoogan oo xilligan ka dhex jiray dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka Puntland ayuu yiri Zakariye. dhinaca kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in villa Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan ay sheegeen inaysan jirin khilaaf iyo colaad markii horeba u dhaxeysay labada dhinac sidaas darteedna aysan jirin baahi loo qabo war murtiyeed in la soo saaro. madaxweynaha wuxuu Puntland u tagay in uu kala hadlo wada shaqaynta labada dhinac iyo waliba xoogaa tabasha uu jirtay oo ku qanciyo madaxda Puntland mana jirto baahi loo qabay war murtiyeed ayuu yiri sarkaalka ka tirsan villa Soomaaliya ee warbaahinta xogaha siiyay marka laga reebo kulamadii ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland. waxaa soo baxaya warar sheegayo in Puntland ay ka aqbashay madaxweyne Hassan inay martigeliso shir wada hadal ay isugu imanayaan madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada. si kastaba madaxweynaha Puntland ayaa hore u sheegay inuusan ku qanacsanayn sida madaxtooyada Soomaaliya ay wax u wado tan iyo markii hogaanka loo doortay madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud. dhinaca kale senator Abdirahman Sheikh Mohamed Farole oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka loo soo magacaabay xukuumadda ra'iisul wasaare Hamza Abdi Barre. Farole ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanada baarlamaanka ku jiro intooda badanna in laga dhigo wasiiro inay ahayd mid laga wanaagsanaa isagoona taasi dhaliilay sidoo kalena sheegay arrintaasi inay muhiim tahay in laga waantoobo. Abdirahman Farole ayaa waxa uu dhinaca kale ka hadlay ahmiyadda dalka ay u leedahay dastuurka Soomaaliya ee qabiyada ah in la dhamaystiro isla markaasina waxa uu baaq u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo uu ka dalbaday inay juhdi galiyaan dhamaystirka dastuurka qaranka. senator Farole ayaa ka hadlay boqolka maalin ee ugu horreysay madaxweyne Hassan Sheikh Mohamud iyo sida uu arko waxqabadkiisa waxana uu sheegay in shaqooyin badan ay hor yaalaan madaxweynaha sidoo kalena laga rabo in mar walba uu ku dadaalo fulinta ballanqaadyadiisii. Farole ayaa waxa uu kula dardaarmay madaxweyne Hassan inuu ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed. guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.